Weeyaanka oo kasoo baxay xafiiska gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye mudane Axmed Cabdi Dheere oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska wararka ee telefishinka ee dhalinyaha waxa jawaab laga bixiyay hadal ka soo yeeray mas'uuliyiinta ugu sarreeya xisaabta mucaaradka ee Soomaaliland oo si adag uga hadlay qalab dhinaca tiknoolajiyada oo la sheegay in xukuumadda ay dalka keentay isla markaana lagu dhageysanayo xogaha xisaabta mucaarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa warbixintaasi lagu yiri xisbiga kulmiye waxa uu garab taagan yahay kulan shaqeynaya xukuumadda Soomaaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumarinta ka iyasha dhaqaalaha qarankan oo kamid ah tiirarka ugu muhiimsan ee barnaamij siyaasadeed ka xisbiga ku hoggaaminaya qaranka nidaaminta iyo habaynta suuqa iskaarsinta tiknoolajiyada casriga waxay ka mid tahay hawlaha xukuumadda ee eegmata isla markaana ay qayb libaaxle ka qaadan karto horumarinta iyo dardargelinta dhaqaalaha dalka siyaasadda iyo qorshayaasha lagu horumarinayo iskaarsinta iyo tiknoolajiyada dalka waxa gacanta ku haysa wasaaradda iskaarsinta iyo tiknoolajiyada oo ay tahay inay horumariso qaranka si qaranku la jaanqaado ba lagu yiri warmurtiyeedkaasi isbeddelka dhinaca tiknoolajiyada ee wadamada adduunka ay gaareen waqti gani ka xisbahan waxaan u aragnaa talaabada wasaaradu ay qaaday mid lagu fulinayo barnaamij siyaasadeedkii uu xisbul haakimka talada hayay kulmiye oo waqtiga ololaha ku jiray siyaasadaha iyo qorshayaashaasi ay ku keentay qalabkan waxaan u ognahay in lagu horumarinayo in qaranku helo cashuur badan oo ku baaqatay suuqyada iskaarsiinta in la isku furo wada hadalka shirkadaha iskaarsiinta ee dalka in kor loo qaado adeegyada iskaarsiinta ee macaamiisha ay ka heli karaan shirkadaha iskaarsiinta waxaan u qabnaa in qalabka wasaaradu ay keentay aanu ku jirin wax suura gelinaya in la dhageysto ama la duubo xogaha iskaarsiineed ee shacabka ay leeyihiin bayaanka hadalkiisa si wata ayaa waxa lagu yiri waxaanu shacabka u sheegaynaa in siyaasadda xisbiga kulmiye ay ka mid ahayn kuna jirin kaydinta xogaha gaarka ee muwaadiniinta Soomaaliland noocay doontaba ahaatee ugu dambeyntiina waxaan xisbi ahaan u aragnaa baa lagu yiri war saxaafadeedkaasi in xisaabta mucaaradku ay ka soo horjeedaan talaabooyinka xukuumadu u qaadayso dhinaca horumarka oo ah kuwa shacabku ay tabiyeen isla markaana ay majar habaabiyeen bulshada Soomaaliland annaguna xisbiyada mucaaradka dhinacyada kale waxaan ugu baaqaynaa inay hubsadaan oo ay xaqiijiyaan raadiyana inta aanay ka hadal qodobada aanay hubsan ama ay xog dhaba aanay ka haynin waxaan warmurtiyadkaasi ku saxnaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Aerial TV Hargeysa